wuxuu ahaa nin ay marba ku taagan tahay inuu qabto shaqada ugu sareysa dalka Soomaaliya. Subaxii nuska saacad waxaa laga sheegay geeris raadiyo laga sheegay, markaas dadka dhan waa u bariyo. Waxay noqotay marka arrin aad iyo aad loogu xamaado aan fariir. Marka hadda laga sheegay taariikhda oo laga sheekeynayo Mareykanka fashilkiisa, waxaa la soo qaataa Afghanistan iyo Vietnam. Tan lamida ay dhalay inkiraas macna, laba nin Afrikaan oo Soomaali jooga. Meesha la weeraray 8 nin meesha ku jirta la qaatay. Markii meesha la qaatay dadkii wax loogu sheekeyay marka ciidada nimanka meesha laga qaatay. At the same time markii inqilaabka dhaco dalka la qabtana xabsiga dhex waxa ka sameeyay 200 oo ilayn Jaajid iyo Cabdulla Yusuf. 28 sano lagu joogay geeridii generalka. Bal taariikhdiisa iyo waxa ka ogtahay. Waa maasan tahay Allahu naxariistay General Maxamed Faarax Aydiid. Sida la sheego wax ku dhashay Galadi dowladda deegaan Soomaalida Ethiopia. Qiyaastii 1934 waxa markii noolaa intii u dhaxeysay 1934 ilaa iyo 1996 uu geeriyooday. Jalanka Allahu naxariistay carruur badan u dhalay oo ku dhawaad 15 gaaraya. Intaa kadib laba xaasna waa ku geeriyooday. Waxa ahaa nin ciidamada galay oo ka mid ahaa salaakiishii koowaad tii labaad ee loo qaaday dalka dibaddiisa oo sargaalnimo ku soo hela. Wuxuu darajo sare ka gaaray ciidamada, wuxuu noqday Brigadier General ama sareeyo guuto, wuxuu noqday diblomaasi oo ay adag tahay in ciidan haddana diblomaasiyad noqda inay farakotirista ama yar tahay. Wuxuu safiir ka noqday waddamo ku yaalla bariga Asia oo saligiisu yahay wuxuu ahaa Hindiya, Pakistan, Bangladesh, meelahaasna asaas isku xukumay, ambasador ka ahaa ilaa 9 waddan la sheegaa oo mandaqada isku taala dhan. Waxaa safiirka Soomaaliya fariyay halkaasi. Waxaa la sheegaa 77 dagaalkii Ethiopia Soomaaliya la gashay kama aanu qayb gelin, waa xiraa. Inkastoo mar dambe la soo daayay, laakiin wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Balanbale 1982 Ethiopianka looga saaray iyo qabteen Galdhaweyga Balanbale. Markaas kadibna waxa uu wareegay inaad bulshada u wareegay, wuxuu noqday talaha madaxweynaha. Kadibna waxaa laga dhigay safiirka India. Aydiid waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin aad madax adag oo dowladdii kacaanka ka yaabiyay. Kacaanka markuu dhalay inqilaabka kuma aanu jirin, isaga iyo ninkii dhintaalama naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Cabdulla Yuusuf labaduba waa la xiray. Shirqoolka ama afgembigana wax taraa lagama siinin. Markaan dad badan weydiiyey, oo galaal xataa weydiiyey sababtaasna, wuxuu sheegay iyaga laftigooda inqilaab rooga. Marka siyaad darro uga hormaray. At the same time markii inqilaabka dhaco dalka la qabtana xabsiga dhex waxa ka sameeyay 200 oo ilayn Jaajid iyo Cabdulla Yuusuf. Ay Cabdulla Yuusuf dagaalka sameeyay ka qayb galay, laakiin kana kama qayb gelin. Marka wuxuu ahaa nin ay marba ku taagan tahay inuu qabto shaqada ugu sareysa dalka Soomaaliya. Hindiya markuu tagay 88 ka soo tagay, Ethiopia tagay runtii 91, markaas US lagu aasaasay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Halkaas wuxuu u tagay ninka odaga ah la jiray Migist Xayil Maryam oo Ethiopia xukumay. Wuxuu ka soo qaatay halkaas dagaalka soo bilaabay. Dagaalkaasna xusaabay in meesha laga saaro dowladdii awoodda badneed ee 22 sano ka arrimaysay Soomaaliya. Wuxuu ahaa dagaalkaas ninkii hogaaminayay, inkastoo qolooyin badan oo xamar jooga ay hogaaminayeen galaal yar kamid ah Cali Maadi kamid yihiin iyo siyaasiyiin kale oo ka soo horjeeday. Haddana wuxuu ahaa ninka keliya ee loo tiriyo inuu laf dhabar ahaa ka saaristii Maxamed Siyaad Barre Allaah wanaagsan laga saaray magaalada Muqdisho guud ahaan Soomaaliya. Dhowr jeer oo dagaalka soo noqday waa ilaa markii dambe uu Kenya la galay, Ethiopia booqday oo heshiis laga wada galay waxaas oo dhan oo laga sifeeyey dadkaasi Maxamed Siyaad Barre taageerayaashiisa laga saaray dalka dhan. Marka wuxuu ahaa ninkii aabaha u ahaa ama laf dhabarta u ahaa dagaalkaas. Markii la soo laabtay siyaasiyiintii way kala jabay, sidoo kale jabtay ururada kale dalka jiray, way kala jabeen, labadaas la kala raacay, Cali Mahdi iyo Aydiid kala raacay. Dagaalka afar bilood kuma dhicin oo aad qaraar xamar ka dhacay oo aad looga xumaado, dad badan rayda ku dhinteen. Isbeesiyaas sameysmay SSA iyo SNL kala yiraahdo oo labada dhinaca. Marka shirar badan oo diblomaasiyada la qabtay oo dibirsiina laguma wada guuleysan. Go-aanka marka wuxuu ku gaaray in isagu iskiis uu dowladda ugu dhawaaqo 1999-kii dowladda uga dhawaa magaalada Muqdisho oo isagu madaxweyne ku yahay. 4 madaxweyne ku-xigeen leh. Dowladdaas Cabdulla Yuusuf markii shaqo kula ahaa waa ka baxay markii dambe. Ismaacaad halkaas u khilaafeen. Dagaal xun haddana dhacay oo dhexdooda. Dagaalkaas marka 96 oo xamar ka dhacay oo u dhexeeyay isla USC isla SNL dhexdeeda ayaa xisaabtay xabad ku dhacday, dhabarka uga dhacday inuu 3 bari 4 bari uu la xanuunsanaado kadibna uu dhaawacay u dhinto. Waa gartay
sagaashan iyo labadii waxa la sheegay in golaha amaanka ee qaramada midoobay ee go'aan ku gaareen in Soomaaliya loo soo diro ciidan kuwa oo loogu magac daray rajis soo celinta bal ciidankaasi iyo wixii dhaxmar ayay waxa santahay dabeeqadii 1992 December 12kii ayaa ciidankii ugu horeeyay oo Mareykanka oo kasoo deey garoonka deerada magaalada Muqdisho iyo dakadaba arday ayay qabsadeen marka ciidankaas waxa la filayay in calmado in ilmahdi inuu ogolaan walaa ogolaa laakiin ayd wax la shaki laga qabay markii hal maalin ka dhamantahay ayuu go'aan ku gaaray wuxuu yiri waa ogolahay waa la soo dhaweeyay ciidankaas marka macluul badan jirtay markaas macluushaas oo jirtay waxay saabtay in ciidankaasi uu yimaado UNITAF la jiray Mareykanka oo kaliya ahaa massimo ka badan 30,000 askari ahayn ilaa yuhuduri gaarin marka gargaar la qeybiyay kadib ciidankii qaramada midoobay ayuu isu bedelay UNITAF isu bedelay ciidamo farabadan ay imid Pakistan India Bangladesh Jarmalka wadamo badan macna ciidankii wuxuu amarka hore Mareykan marka wuxuu siibtay ciidan ka amar qaata qaramada midoobay Dr. Budris Qaali oo ah xogeyaha guud qaramada midoobay ayaa arintaas madax ka ahaa ciidankaas marka Mareykan uu ku jiray Turkiga ku jiray marka ciidamada la isku riday marka siyaasadda la isku khilaafay marka sidaa ugu qalaafay waxa dhacday in reer Muqdisho bishii Juun 1993kii la weeraray ay Mareykan weerareen maasha dagaal ka dhacay subaxdii Pakistan iyo ciidamada badaw Malaysian ayaa wixii ka meesh ka cararay dadkii marka taageerayaashii aad u caraysna ayaa waxay laayeen 32 kamid Pakistaniin 42 Pakistaniin oo gargaar qaybinay waliba iskoolka ku yaal qaliyaasha Wadigli 3 October 1993 maxaa dhacay waxa dhacay isna dagaal weyn dhacay oo dagaalka Rangers iyo Delta Force la yiraahdo ciidamada Mareykanka oo qatarsan inta wanted ku jiray waay waxay go'aan ku gaareen waxa tuun la siiyay guri ku yaala suuq bakara Olympic agtiis inuu ku shariicaydi niman SNA marka halka shir kulaha marka warag feeg ahayn marka uu qabeen ciidamada markana waa soo yimaadeen meesha la weeraray 8 meesha ku jirta la qaatay markii meesha la qaatay dadkii wax looga sheekeyay marka ciidada nimanka meesha laga qaatay marka suuq bakara oo dhow oo cirtoogta ku yaala hubka loo gado dadkuna isku hubaysnaa wax la waxay hubkeysa dhan iyo ciidamada wax dhan iyo isiilana dagaal dagaalkaas wuxuu qaatay wuxuu bilowday galabtii 9 saac bilowday 17 saac subaxii dambe 2 saac joogaadii 16 saac xilli ugu yaraan ee dagaalka qaatay waxa ku dhintay 18 askari oo Mareykanka waxa ku dhaawacantay 9 kala ku dhaawacantay oo Mareykanka marka waa wax taangiyo badan waa la gubay ciidamada amnisan Malaysia kamid ciidamada taangiyada la gubay Pakistan kamid ahayd marka jabka ugu badan wuxuu gaaray Mareykanka oo 18 kaas ka dhamaatay oo qaar magaalada Muqdisho lagu jiijiyay markaas adduunka dhameedii dhamaantay fasiray oo ayaa waxay noqotay fashil markii ciidamada la fushilmay xataa qaar kamidna gacanta lagu dhigay ninkii booliska diyaaradaha leeyahay Michael Durante oo ahaa gaashaanle gacanta lagu dhigay kastamada Malaysia daayay arrintaas markii waxay saamaxday in Mareykanka oo ahaa qowdda dunida oo yiraahdo Soomaali ciidamada kala baxayna marka 1999kii marka dabaaqadii ayaa waxa bishii Maarso Mareykanka ciidamadan waa la baxay qaramada la baxay markaas Soomaaliya waxaan howlgalkii dhamaa fashil marka arrintaas sayid marka hadda laga sheekeynayo taariikhda oo laga sheekeynayo Mareykanka fashilkiisa waxa la soo qaataa Afghanistan iyo Vietnam tan lamida ee la inkiraa tan macnaheeda laba nin afrikaan oo Soomaali jooga fashilka halkan ka gaaray waxa fashil aan caadi ahayn u ahaa in dad milishiyada xataa ciidamada farabadan ay sanado u tabarno iska milishiyada in ciidamada Mareykanka ay saas u baabiyaan oo diyaaradii Mareykanka oo la dhigay Black Hawk Down oo adduunka dhan casrkeed iyo Cobra ilaa waxaa la sheegaa 19 diyaarad in howlgalkaasi qayb ka ahaayeen dadkii atrida ka batay macna qof kasta oo dagaalamay hubka habeenkaas ay adeegsanayeen aniga nolosheyda waa habeenka oo soo jeed waaweyn ugu bariyay hal daqiiqad ma seexan macna madfac dhacay kaliya mid kasta oo dhaca atrida guriga ku dhaca shir kale degana dagaalkan xaqiiqtii waa dhawayn wuxuu ka socday eriya suuqa makaaraha meeshan hotel Olmo ku yaallo iyo meeshan hotel Sham iyo eriya dagaalku intiis badan ku socday baabuurta badan loo gubay habad kast madfac kasta oo dhaawacmay la dushada ka dhacay habeen kast marka aniga laftay waaga igu bari marka wuxuu ahaa dagaal weyn oo qaraar oo subaxii 2 saac markii habad la joojiyay oo ciidamada jid loo furay Mareykanka oo jidka ay soo mareen jidka Olympic soo mareen hurdaag ay ka baxeen caasiin ay ka baxeen markaas magaalada Muqdisho ugu horeysay naf ugu horeysay intii kasta habeenkaas oo dhan waxay ahayd 16-da Agoosto waxaa la sheegaa in habeenkii radio Muqdisho laga daaray music broadcast taasoo lagu muujinay in ciidid uu geeriyooday bal dareenkii bulshada iyo xilligaas sida la noqday waa maasantahay horta arinta oo reer Muqdisho waxa la jiray wagaas codka shacabka
إن جيرد عيد صوب هرد عيد قلبتي ولا تسيل الشيء قرر أنت أصلاً ما أبين واجمرك بريء وكل ده كله دوائي أيوة تلفوننا مجرين وسكرتي ويننا مجرين هذه هلا مشين وبين أنا تاس الصبح نص ساعة على حلقة شيء جيرد هذه على شيء مركز تذكر أبغى بريء وحين قط مركز أرين آد يا الله وح ما ضو أم فرير أنا استأضاء ذلك الله ونحرس هرجمت صبح حس أنا هي أدر إيوه واحد عام مغش وحير ساكة وحير معناها قوم دنيا كل نار ولا وساكة نجت غيران يبدن وحكجر ولا قوم كنيون حس كبه عليه الصلاة والسلام مركا وحير كنت سيسمع أنها درين ك ضد كاس واجس جوجي وجميع أوه هني كاس هي شعورته وح أنا شايف ضد بدن ومالن كي مركي جيرد مغلين باورته قاتود في الصومالي تري مركي ميت للسويب هي صار راعي مركي قبوري قلبت للصاعة سيباور خذ ميري لجين وعي وحكلم تبع حصص اليوم ذكرم تبع وقولوا ذلك تيجي سدح مال كده واحد حصصتي إنه باورك وطي وفي الصومالي باورك وجي ماشي أما وقراش لكتي مركا واحد أهرن عجيبة هاد ضدكي كأبتر سدي هي ضدكي أو جامية أو ها هي ضدكي وأنت أسهل جن كوه جامية نبا بحال نقدين وأنا حقيقة إلى ما أنت ملقي صباح صنبا waqartay idle waxa jirta in xilligaasi dadka jooga badana ay sheegan in baabuur waaweyn dadka lagu daabulayay oo ilaa iyo qabuuri halka lagu duugay ama lagu aasaayay la tagay waa suurtagal horta aniga aaska ma tagin dadka waxan ku jiray iska maraad la acsanba oo meel iska galcaba marka wax laga soo qaaday masaajidkan waxa lagu duugay abdullahi awreere allah uu naxariisto sheekhi umada soomaaliyeed sheekh maxamed macallin ayaa talada astaji baawrta tii wasaa tii illa waxa lagu aasay sos معنا باورت ضد كذي كذا شكل أخ خلق قصة بحي شو كان تبغى معنا ما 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 سوري سكرتيد بقى مركا أنت رادلك لو قاضو ينا لو قادم بقى وإحنا نعرف سمين سمين معنا جيل ده سعد الله قلنا حي ضد ك جوجي مقال هذا المقصنا هذا هو غيب قاتل علم هذا هو هاي إنك هاي لو قدر أنا وحنا إنك وهر كت سوي أو شيء إنه كنا حلا جيل سبب مركا دي إنك وهر هاي فرسنا كسور جد أساس جاي محمد نسمر كعد كلام مركا ضد كي أو تاجر سنا محمد نسمر مركا نك زمان كسور أنتي حقيقة وحو كتجي تعلق كتجي مريكان كوكله مركز لجها الدجال كودو كله وحو كجالي بلد هوا كجالي وحين كف عنك مركز روش كوا حكف عنك ما دام وروش كسب كل يدوس روش هاد إن وقاطي تابر أدق ويرتعي سركيس سماري داش إنك سركيس سماري داش أبنت روش كبدنا تها حدنا سيد جولية أي أدي الواحد كله أدو تاجر دلود عراق كله إنك أضع أنت سدام حسين الله نحرسته استجن إذا على لجسي مركز هو أفسمالك هذا شو أجلس روش كان إذا عاد الصومالي كهذا شو لها مركا وهي كيف يعني مركا أكاديمي إن كان كسر بحي إن أمريكا هو اللي سوى سخاب كريم مركا الله وريسنا يوكل بي بي سي دور جاله وريستي ما له ماشي لقوا وريسنا يو ديا له مريكا إن كشان غرته ده مغلين اللي مريش مركا مركا إن عبسياس كوجيرين أو نيس كده جن أو سكب شاشة أو أنا قول له مشو أنا قاوه سنة له مش حتى كوجيرين مريكا معناها له مشو لكن قولوا عاوز هذا ما نقول كل سياحني لكن جو جو حسكها إلهي أمسن wuxuu kala aad taariikh u dhigay shir waxa jiray ka dhacay Kampala 49kii oo looga hadlo dhibaatooyinka ay gumeystayaashu u geysteen qaarada Afrika wuxuu ahaa ninka kaliya ee lagu casmiyay isaga ninka odaga dhintay oo South Sudan John Grant isna lagu casmiyay dowladaha lagu casmaa yaacna shakhsi aan dowlad ka socon oo qof iska caadi ah oo wadan jooga wuxuu noqday ninka kowaad asaga ahaa ninka labaad waxa John Grant baa lagu casmi markaa wuxuu ahaa wax adduunka dhan la yaabeen macna oo dawladaha qaar xitaa Mareykanka iyo Ingiriiska ay ka xanaaqeen maadaama looga hadlay meesha sida cadaanka u bilaqay saqaarada Afrika ee soo u baahdilay intii ay ku jireen shirki baarin loo qabsay ee 1884 oo loo qabsay Soomaaliya shan loo qaybi marka si kastaba ahaatee waxa laan Allahu naxariis laana jiraa maxad faraa ciidid Soomaaliya wana Allah kasii umadii si maanta wax laga jooga maleena ku dhawaad 30 sano waa sideed laa tan sano laga iska badnay ba marka legacy ka tagay umadana u tagay